ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa howlgalo isbaarqaadis waxay ka sameeyeen deegaana hoostaga degmooyinka warshiir raagaceele iyo cadal oo ka wada tirsan gobolka shabeellaha dhexe halka oo in muddo ah ajidgooyeyn ay yaaleen gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe axmed meyre makaraan ayaa ka hadlay howlgallada ay sameeyeen waxaana uu sheegay in la mamnuucay magaalooyinka iyo deegaanada lagu dhex qaato qoryaha waxa uuna sidoo kale uu sheegay qofkii lagu arko isagoo qorya sharci darro ah sita in ciidamada ay la wareegi doonaan maalmaha waxaan ku jirnay safar ama howlgallo aan ka sameyhayna maaratay wadada baryo xeebta howlgalladaas waa sida ugu badan waa lagu guuleystay waxaan ka qaadnay isbaarooyinkii yeelay intika dhexda xaaji cali iyo meesha la yidhaahdo eelcadde isbaarooyinkaasoo maaragtay dadka dhibaato badan ay ku qabeen bulshaduna ay maaragtay safarka ay aada ugu dhibaneen marka ilaahay waa noo fududeeyey howlgalkaas waxaa maaragtay nala qabtay ama maaragtay gacan ka geystay ciidamada maaragtay militariga jooga aaggaas degan iyo kuwa maaragtay booliiska hirshabeelle aliyaha booliiska hirshabeelle iyo dhammaan degmooyinka saddexda degmo oo la teedsan maaragtay xeebta howlgalladaasna maaragtay meel fiican ayay mareen dadka tuulooyinka joogay oo aada iyo aada maaragtay waxgaradkoodii odayaashoodii iyo culamoodiinkoodii waxaan la qaadanay kulamo oo u saabsan kulamadaasoo ku saabsan inay ilmahooda ka ceshtaan jidadka berri haddii ay jidka lagu qabtana aysan ahayn wiilkayga maaragtay soo eriyi la jiray soo geel la jiraada ay soo qabtay ama soo wadada maraya la soo qabtay marka dad waa lagu soo qabtay waxaan kaloo mamnuucnay inay qoryaha macno darada lala rogo jidadka aanan la arki karin si loo gaaro xasilooni dadka dhexdiisa iyo kuwa isbaarada iyo dhibaatada samayhayaba qoryuhu haddii lala rogo jidadka dhexdooda waxay samayhayaan dhibaato aada u culus ayaa ka imaan karto waxaa ka imaan karta inay qabiilaadka ay si fudud maaragtay dhibaato u kala gaarto waxaa ka imaan karta inay si fudud wax loo dhaco ama si fudud wax loo isbaaraysto marka sidaas darteed waxaan ka mamnuucnay inay wadada qoryaha lala rogo qorigii wadada maraayo iyo ninka watana in lasoo qabto ayaan maaragtay amar ku bixinay si maaragtay arrinkaas ay dadka uu kadsoomina waxaan tagnay tuulooyinka oon la hadalnay dadka oon u sheegnay oon dhahnay berrito haddii la qabto wiil jidka maraayo qore wato berrito meel loo soo raacay majis qorigana waa lagala wareega asagana xabsiga lagu jiraa inu haddaan sidaas la yeelin oon qoryaha la xakamayn waxay leeyihiin dhibaato aada u fara badan ay maaratay ummadda bulshada u horseedayaan markay cunug yar oo qaylo mas-uul oo iska yar oo maaragtay sigu hobbigiisa iyo qorogu raalligiisu yahayba haddii uu wadada la rogo markasaba uu meesha la taagan yahay waxaa samayn karaa si fudud ayuu dhibaato u geli karaa ama khalad u samayn karaa khaladkana bulshada ayuu ku baahay marka ciidamo hadda hawshaas ilaalishana waa ugu soo tagnay sidoo kale shalay niman ayaa isku dayay baawar intay xambadeeyeen wax ka qaateen xamada ku rideen islamarkii ciidamadii ku baxay ciidamadii way dabagaleen nimanka tuugada ah ilaa haddana maaragtay way daba joogaan dad lasoo qabto way jiraa sidaasoo kale qoryahaisu laga soo qabto meelo kala duwanoon maaragtay meeshii aan ahayn waxaan rajeynaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo inay nidaamka iyo awaamiirta la baxshay u hoggaansamaan dad hadday u hoggaansami waayeen qofkii la qabtay berito sharciga ayaa la horgeyn doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo qoryaha macandarada jidadka loola rogana dhibaatooyinka ay ummadda u horseedi karaanaan ogaanay sidaas ayaan ummadu loo mamnuucay inaysan qoryaha jidadka aan lala joogo deegaanada howlgalka laga sameeyey degmada warshiiq ayay ugu xoog badnaayeen raagaceele iyo cadal intaas koobnay howlgalladan ayaa ahayn kuwii ugu horreeyey ciidamada jidgooyooyinka ay ku qaadaan hase yeeshee howlgalladan ayaa ka dubna howlgalladii hore waxaana la sheegay inay ciidamada ay qaadeen ku dhowaan ilaa 19 jidgooyo liibaan cabdulle maxamed liibaan lakimaan star tv dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jawaar